داوود يا البرنامج كان برنامج الصومالي شانل وحفظوضي سي توكانكا شمس البادية. يا سلام حتى توكانكا شمس البادية لبسو أضيقو أسطران وحانت كه ليسا إيه دحيالة وعبايده فاشنكا أها عمبور ردا إيه ولبا تشولريا حتى وحي فافهين دارادا كديهو شاشة هرتادة تالا habeen wacno wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal waa barnaamijkeenni bandhiga oo aad uga barateen xilligan oo kale tv-gan caalamiga ah ee somali channel daawadayaal barnaamijkeennu caawa wuxuu ku saabsan yahay 8 bisha ayaa waxa ka dhacay waddankaas maamul goboleedka puntland doorasho aad iyo aad ay ugu bogeen dhammaanba soomaalidii kale iyo shacabka reer Puntland ba doorashadaas oo ahayd mid aad iyo aad u qurux badan oo uu hantiyay kursiga madaxweynenimada mudane gas halkaasii oo uu si sharaf leh isaguna u wareejiyay madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Maxamed Dr. Cabdiraxmaan Faroole daawadayaal waxa kale lagu doortay halka isagana madaxweyne ku xigeen camey haddaba inagoo soo wada daawanay doorashadii iyo sidii ay u dhacdayba munaasibado iyo xaflado isdaba joog ah ayaa shacabkii reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed xubno ka mid ah iyaguna ay ku qabanayaan caalamka dacaladiisa kala duwan kuwaas oo lagu soo dhaweynayo gaas laguna sagootiyayo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud annaga haddaan nahay bahda Soomaali Channel waxa aan kala qayb qaadanay xafladahaas inta meelood ay ka dhaceenba haday tahay waddankii iyo haday tahay qurbaha meelo kala jaada ayay wariyayaashayada Somali Channel ay kaga qayb galeen xafladahaas iyadoo ay soo socdaan xaflado kale oo aad u fara badan oo ka dhici doona dhamaanba qurba joogta meel kasta oo ay ku nool yihiin reer Puntland daawadayaal hadaba arrimahaas ayaynu u gali doonaa caawa inaga oo ku horeyn doona xafladihii meelihii kala jaadka ahaa ay ka dhaceen sidoo kale waxa aan dadweynaha fursad siin doonaa intii aan joogin garoowe maalintaas doorashadu ay ka dhacday inay kaga qayb galaan hambalyadooda ku aadan sii dhaweynta iyo soo sagootinta labadaba telefoonka ayaanu wax ka siin doonaa iyagana haddaba dhowaan ayaa waxay ka dhacday xaflad habeenkii isniinta magaalada Dubai ee waddanka isu taga Imaaraadka Carabta xafladdaas oo aan aniguna goobjoog ka ahaa ayaa waxay u dhacday sida tan ee bal waxoogaa horta aan isla eegno xafladdaas oo ahayd mid si aada loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen jahliyadda deggan waddankan Imaaraadka ayaa waxaan la kulannay haween kala duwan baayac mushtar kuwa qurba jooga iyo kuwii waddanka deganaaba halkaasaanu ka wareysanay bal dareenkooda ku aadan xafladdan iyo hambalyada cabdiweli iyo sii sagootinta cabdiraxmaan faroole walaal ka waran dareenkaaga ku aadan farxadda hambalyada madaxweynaha cusub iyo sagootinta kii hore adigoo magacaagana ku bilaabaya bismillaahi raxmaan raxiim waxaa la yiraahaa maxamed yaasin ciridiyaanbo waxaan ku soo dhaweynaynaa caawa xafladdan quruxda badan leh cabdiweli cali gaas waana ku hambalyeynaynaa walaal meesha aad joogtid ka sii wada arrin madaxweynihii hore faroolena waxaa leenahay oday madaxweynaha tahay waa ku hambalyeynaynaa adigana guryo haye saare yuusuf adigana dareenkaaga ku aadan bal munaasibadan bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa saare yuusuf waxaan aad ugu hambalyeynayaa cabdiweli waana ku faraxsannahay dowladdiisa cusub waan u hambalyeynaynaa maryan cabdulaahi yuusuf waxay dhalay aabihii Puntland aad baan ugu faraxsanahay Puntland heerka ay maanta soo gaadhay waxaan u hambalyeynayaa walaalkay cabdiweli doctor cabdiweli maxamed cali gaas aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa isbeddelkaas sheegta waad keentay waan ku faraxsannahay diyaar baan kuulanaa inaan kuula shaqeyno aad iyo aad guulayso dubaay haya niciimo dareenkaaga ku aadan xafladda adigana
أدي أبان أبو فرح سنة هاي كل جينا ما أهان فرح هذا وقفل بمواتنا الصومالي أيها أبو فرح سنة ما أنت عبد ولي نجاح وكجاري يجوش وقصه هلاي بوكلن هذي مر هذي باللعبتين أقول بجوك استوى حان لي أنه ودنك إنه النبذي هاي إشارة في عن ويان سيقول بجوك استوني ستون ودنك هاجاجي عبد ولي هدوه بقبصه ذي رهذا أبو حسين علمي أن ولقي معنا كسب قلين حفلة صومالي ومرك يجوه رئيسي أن وحن لي مدحوينها عصب إيه مدحوين كحجين كي برلمان كا بطلان وحن لي يا هاي جوشي نماش كسي وضع أن وحن رجينا يا صومالي أنتي ذي كلنا نت قضيتا وما سنتي عاد أحمد هندي وحن عادو سودويني يا دولة عبد الولي قاس يو رئيس الوزراء هاد أمام برلمان كا وحن لي هاي إن شاء الله إلى هاي قرب كينا هاي قالوا عاد بما أحمبلي يا يلا هذا والله لازم هذا كبير أبا يا مع عاجك كورن درين ككو أدن الحفلة ده يس صدوين تعبد ولي قاس بسم الله الرحمن الرحيم مع عاجي وحاوي يوسف آدي آد وحن هو حمبلي أنا يا حفلة ده نقول حب ده كسوق مقابي كبعدنا وحن هو حمبلي أنا يا مدحوينها دولة بدلان بروفيسور عبد الولي علي قاس حمبليو حمبليو قبل هي ايا حمبليو دو دي سوتا ادي كان ادي ومغا كو بلاوي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مغايغا وحا احمد شري انا غنا وحان كاين سويدن وحنا هيد سعودال كاي غمد ان كو تغي لها غروي لكن بروبلم ديارادها اوغد ايا وحان او جوغي هلكان لكن وان كو فرحسناي نينكي ان تاغيري ان سبورت كريني استغا يي مرودا بونتلان يو برلمانكا مدحوين كو خيغينكا اولف دم وادين حمبلير غول ايان رجينا ان شاء الله درانكا يي حفله دان سيده وينا او سو قبا قابستين ما داما غودغي قبا قابله حفله دتي حفله دتنا سو قبا قابني اد يا اد بي قروح بدون تهي سيده يسو دحدينا وها وهي سيده ودحداي اد بان او قناعسنahay waxaan rajaynaynaa in sha Allah mustaqbal wanaagsan ayaan u rajaynaynaa Puntland waa cusub ayaa u baryay Puntland waxaan u leenahay soo barbar in sha Allah waxaan aanu anagu dadka halkan soo qamqaabiyay waxay u badan yihiin dad ganacsata ah dadkaas iyaga waxa doonta ku jirtaa in ganacsi uu hagaago wadanku hagaago dalku uu xasilooni helo horumar helo kaliya hadii la helo nabadgelyo anagu waxaan aaminsanahay wadanku inuu horumarayo taran ka gaayo xafladda sidaad aragtay soo dhaweey lagu soo dhaweeyay madaxda cusub ee Puntland assalaamu alaykum tarankayga aad baa fiican yahay xafladda xafladda si wanaagsan loo abaabulay qurux ka buuqato ay hidiidila fiican hadaa insha Allah waxaan rajaynaynaa in barwaaqo iyo bashbash ay u dhalatay umada Puntland iyo madaxda cusubna khair baan u rajaynaynaa abaad ma santaan qosul umar magacaaga adiga ku bilaabayo waxaad ka mid tahay gudiga xafladda qaban qaabada بسم الله الرحمن الرحيم مقعي محمد عبد الله فرا ليرادا وانا هي نندغن مغالدا دبي حفلتا رنتي حفلت اهل لو سو ابابولي جاليه بنتلان استوتك امارات عربتا يا سو ابابشي ادي اد بان اوغو فرحسناي وانا نوغو امبلينا ان مدخوينا عصب يا مدخوينا غوغينكيسا همبلي همبلي يا نولاناي ان مقعي ادو كو بلابيا واحد كميتا غدغا قبا قابدا حفلتا عاو ادكو بلاني عاو دحداي si waragta magacaygu waa Axmed Sandeel waxaan ka mid ah gudaha qalan qaadada xafladda si fiican baan ugu dhacday waxaan ka rajaynaynaa waan baleeynaa madaxweynaha cusub madaxweynihii hore ma waan baleeynaa oo xilka ka dagay sida sharafta leh oo xilka uu wareejiyay iyo waan baleeynaa waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha cusub inuu soo dhiso doolo tiro yar oo tayo leh inuu soo dhiso baan ka rajaynaynaa waan baasantaa abdullahi maasantay magacaaga adiga ku bilaabay dareenkaaga iyo sidaad xafladan ku waxaan u maayay gudiga qabanqaabada ay ka mid tahay magacaygu waa Ibrahim Cabdikareen xafladan waxa xafalad loo soo gaasimay aad iyo aad u qurux badan baan u faraxsanahay waxa kale oo aan u soo dhaweeynaa dawladda cusub iyo madaxweynaha cusub madaxweynaha kuxeenka madaxweynaha cusub Dr. Abdul Mahamud Cali Gaas iyo madaxweynaha Cabdixakiin Haaji Umar Cabdi waxaan leeyahay isbeddel wanaagsan dadka Busra waxa ay ka filanayaan isbeddel wanaagsan iyo horumar ilaa ilaa waxa rajaynaya inuu dowladda ina garab galo isbeddelka aad baan u soo dhaweeyna xafladda halka uu qaban qaabiseen aad ka mid tahay gudigi xafladda intee leeg bay ku qaadan walaal waxaan u qaadatay waqti yar ayaan u qaadatay si fiican baan inuu waagtay cusubay bidlaan loo doortay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu magacaygu waa Cabdulqaadir Kamaaladiin
aniguna waxaan ka mid ahay gudiga jaaliyadda ree imaaraadka oo xafladan wax ka soo qaban qaabiyay runtii xafladan anagu waxaan u soo qaban qaabinay inaan maxaa la yiraahdaa u hambalyeenno cabdiweligaas ree Puntland iyo Soomaaliya oo dhan wixii Puntland ka dhacay 8 January waa guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay waxaana rajaynayaa qayb walba Soomaaliya ka mid ah inay sidaas oo kale maxaa la yiraahdaa isugu kalsoonaadaan ay maamul goboleed u soo dhistaan ay maxaa la yiraahdaa danahooda iyo aayahooda ka tashadaan waa wax suuragal ah Puntland wax badan kuma qaadan dad wada dhashay oo isku maxaa la yiraahdaa dana iyo aayo ah inay danahooda iyo aayahooda ka wada tashtaan waa mahadsantahay shabcan magacaygu waa mahad saalax aadan jagle aad baa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan aadka u quruxda badan sida wanaagsan loo soo agaasimay iyadoo loogu magac daray in lagu soo dhoweynayo xukuumadda cusub ee madaxweynaha ka yahay cabdiweli maxamed cali gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa muxuudiin cumar cabey cabdixakiin cumar cabey sorry gudoomiyaha baarlamaanka saciid xasan shire iyadoona lagu soo saagootiyayo madaxweynihii hore ee xukuumadda puntland doctor cabdiraxmaan maxamed maxamuud faroole oo isaga lagaga guuleystay 8 bishan aynu hadda ku jirno magaalada galoway xarunta maamulka puntland ee dowladda soomaaliya waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xukuumadda cusub aanu soo dhoweynaynaa waxaan leenahay xilkan aad qaadeen ilaahay ha idin fududeeyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa isagana waa ku sagooteenaa xukuumadda cusub ee cabdiweli maxamed cali gaas brofesoorka iyadana aad baan ugu soo dhoweynaynaa aad baan u faraxsannahay dareenkayga lama soo koobi karo wixii Puntland ka dhacay 8 January waa wax ku dayasho mudan oo shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed kulli taariikhda u galay run ahaantii aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay waxaana rajaynaynaa wixii doorashada ay maartay ololihiisii loolanka siyaasadeed uu cabdiweli maxamed cali gaas uu ku galay inuu shacabka Puntland ka dhabeeyo leedahay dhinac kastaa ka timaadee qayb lixaadle ka qaatay iyo fanaaniin ajnabi ayaa caawa xafladdan ka qayb qaatay waxaan nasiib wanaag la kulmay deeqa holan faysal hawaase iyo xaamid ubax deeqa aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa bal ka waran dareenkaaga xafladdan caawa iyo heese aa ka qaadeen ee quruxda badnaa asalaamu calaykum waraxmatullah deeqa horta aad baan kuu salaamayaa adiga oon aragtidaada iyo kulankeennaba aan aad ugu farxay xafladan ma qiyaasi karo emotionkan ahay farxadda caawa aan ku jiro runtii waxaan qiyaasi kara ma aha xaflad aad u qurux badan iyo weliba wax igu cusub oon weli arkin suuriyiin xaggan ka ciyaareyso ka heesayso waa first time aan arko waxay la noqotay wax aan qiyaasi karinba marka xaflad aad u qurux badan baa noo dhacday ilaahay ha ka dhigo kii maaragtay ii sheeg dalkiisa iyo diintiisaba anfaca waa un duceynaynaa madaxweynaha cusub faroolana waxaan leenahay waad mahadsan tahay maxaan ku raaday gaasna welcome ahlan wasahlan faysal hawaase deeqo wacdarihii caawa halkan ka dhacay aniga iyo dadweynuhuba waanu u jeednay bal adna dareenkaaga ku aadan xafladdan idinkoo laydinka bartay muwaadinimo aad soomaali xaflad kastoo ay leedahayba hiil iyo hooba la garab taagan tihiin bal tan caawa maxay kaaga duwaneyd wax badan bay ka duwaneyd waxay ka duwaneyd shaksiyaad waa taageero u ahayd oo aad markii horeto aad u sacbatumaysay oo lahayd waa insha allah waa soo baxo oo misle natiijadii hore aan ugu heesnay oo aan markii hore soo dhoweynay isagoo musharax ahaa maantana aan u heesayo isagii madaxweyne noqday waa sidaan jeclaa way ka sii farxad way ka sii farxad badan tahay marka waxaan mahad iska leh intii ka soo qayb gashay waxa kaloo mahad khaasa iska leh aan marna la ilaawi karin abwaan qabaan cabdiwaaxid oo jooga garowe oo soo diray heeskan caawa meeshan laga qaaday iyo laxankiisa uu sameeyey fanaankan la yidhahdo magaciisa xaamid ubax my brother anigana ah haddee ma aha heeska keliya ma aha albankaygii hore daruuro iyo heesa badan oo hadda uu leeyahay oo aan leeyahay ninkii ilaxameeyey adiga iyo shaanshada iyo tifiguna isbalataan bal heestaasaan maqlaa waxoogaa ka maqlo hayga tegin faysal haye xaamid ubax adigana bal ka waran caawa arrimihii halkan ka dhacay iyo heestii aa ka qaadeen oo dadweynihii u sara kaceen iyo dareenkaaga ku aadan madaxweynaha cusub wallaahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay deeqay marka horese adigaan ku salaamayaa walaal waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha telefisyoonka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland nabadgelyada iyo sida quruxda badan ee lagu doortay madaxweynaha iminka waxaan isna mahad aan la ilaawi karin iskale madaxweynihii hore ee xukuumadda dowlad goboleedka Puntland
عبد الرحمن فروله او اسغونا عادي عاد مدنانتي سمودن ان وحان عاد شعورتي اوغو كعسنتاي سدا او فيصل شيغي وحانو مركي هوري انغو اهين تاغيرستا عبد الولي الا اي حدنا انو لا غرب تاغنahay الا اي حدنا انو هيسينا ان وحانو لينahay عبد الولي الله وحانو غبرينا خيلكا او قاداي ان او واخ كلا قبطو وحانو عبد الولي كودسنينا هدانو نahay فنانينتا رير بوتلان وحانو كودسنينا عبد الولي هدانو نahay فنانينتا رير بوتلان انو نوت خغليو فنكا يغا دولدي هوره اي حكومادي هوره فنكا اد باي عقتا وسارين وحانو جعل لها ان اي فنكا يغو نو سوبخو او عبد الولي ميدا او فيرسدو اد با او ماتسنتا ادي اد walaale aniga magacay waa jaamac xayaan abdii wal aad baan u taageersanahay waana soo dhaweeyneena waana waa madaxweynahayagi waxaan rajaynaynaa isbeddelka dhabta ah ee cusub aanu helay budlaan horumar inay u noqonayso insha Allah iyo Soomaali oo dhanba aad iyo aad baan u taageereynaa horena waa u taageersanay asagoo raisul ilaa raisul wasaare asagoo wasiir aanu heesay asagoo raisul wasaara baan u heesay asagoo musharax aanu heesay caawin asagoo madaxweyne budlaan aanu heesay alxamdulillaah rabbil alamin farxad baan u qabaa bal markana waxaan jaleecayaa ninka waxa hees imaaraadka ka baxda faraha macaan ku garaaca waa abdii abiib abdii aad baan ku soo dhaweynayaa bal ka warnaadnaa xaflada halkan ka dhacday dareenkaaga ku aadan madaxweynaha cusub waddaqad bad maasantahay magacaygu waa abdii abiib axmed madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka gudoomiyaha baarlamaanka intaba waan taageersanahay sida sharafta leh iyo isbeddelka wanaagsan ee meesha ka dhacay dhammaan bulshooyinka imaaraadka aad baan ugu farxay arrinkaas aad iyo aad baad u mahadsantahay bal markana waxaan rabaa fanaaniintu inay na maqashiyaan heestii caawa halkan ka dhacday maadaama aanan anagu wax muusiga shaqo ku lahayn bal haddii heestii haye halkan oo dhig okay deeqay aad baad u mahadsantahay thank you wa ma hadallo مشرح بطلان وامير مري مدح وين قاس مقعها تشيرو مقعي واحد اللي راد احمد عبد الله جامع هرتو مركو هري الحمد لله الهي وما هدله ان رنتيني او فرحدي لما سو كوبي كرو ادي اد بانو فرح سنهي رنتيني بطلان دور الشف يا عمبا كدعدي ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu nabad iyo barwaaqo ay ku baraaraan insha Allah aad iyo aad u mahadsantahay waana u mahadcelinayaa madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas daawadayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad u daawateen barnaamijkii gaarka ah ee lagu soo eedii ku soo gudbinay xafladii aad ka qiimaha badnayd aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin farsamayaqaaniinta noo soo habeeyay xafladdi ka dhacday maalintii isniinta waddankaasi imaaraadka carabta dubai oo nasiibkayga aniguna halka aan goobjo ka aha daawadayaal xaflada soo ahayd xaflad aad iyo aad u qurux badan waxa iyaguna halka ka heesay abwaano iyo fanaaniin ajnabiya sida aad ku daawan doontaan barnaamijyada dambe ee soo socda oo ku heesay afka carabiga oo hal mar sawxan iyo sacab ay isla dhex mareen bulshadii halkaasii ku sugnayd haddaba xaflado kale oo waxa jira iyaguna ka dhacay caalamka dacaladisa waxa aan markan dadweynaha aan u helin nasiib inay goobtii doorashadaas madaxweynaha ka dhacday joogen ama aan xaflado ku daawanin sidii hambalyada iyo qadarinta ahayd ee lagu soo dhaweeyay madaxweynaha cusub inay iyaguna khadka telefoonka nagala qayb qaadan karaan oo ay hambalyeyn karaan madaxweynahooda bal laynka u horeeya ee telefoonka ayaan markan halo salaam calaykum calaykum salaam waxaad waad ku jirtaa barnaamijka walaale iska gaabi TV-ga telefoonka igala soco magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid magacaaga waxa weeye sidii abdullaahi qaasim waxaad ka soo hadlaysaa wadaadka baaraan xaafadda buukunle aad baan ku soo dhaweynayaa walaalo ma hambalyaad diraysaa waxaanu dirayaa hambalya madaxweynaha cusub ee doctor cabdiweli maxamed cali jaa waa ku maqlaynaa iska gaabi TV-ga waxaan u dirayaa hambalya waan ka xumahay inankaas uu ka go'ay ballaynka xiga halow salaamu calaykum waxaan ka codsanayaa dadweynaha sharafta leh iyagoo raalli ah marka ay laynka telefoonka soo galaan inay iska gaabiyaan TV-ga hortooda yaalla si aan isu maqallo
هلو السلام عليكم مقعاقي هل كتكسو هاد ليسيد هلو هلو السلام عليكم وعليكم السلام سورد وولال مقعاقي نوسو الرئيسي يميش هتكسو هاد ليسيد مقعاقي وحمد سيسم موسو راح كسو ليه لا سعانود لا سعانود بتكسو هاد ليسا ها عاد بنكو سورد ويني وولالو هاي برنامج كاقا هورا اوقل كان هذا ها وحنا مدحوينها مدحوينها عصب ادوان لدورتي ادوان الحياة القات اها وحنا رجينا ينوكو مقلا يصا عدا هايه ها وحنا مهبلين مدحوينكو حيقين كايساق ميانا دو همبلين ووكا قواي ما داما يددكا سيكسو هادلا يام ميلا دا دير يو لاسعانو دي يوم ميلا نو عاسا هلو السلام عليكم هلو عاد بنكو سو دوينة يا مقعاقة تي فيقا اسكا قابو لا لدوح راليا هلو السلام عليكم عليكم السلام واد كو شرطة برنامج كا تي فيقا ينغا يرق قابي سيان سو مقلو واد بنكو سو هادلي مقالا نزو هادلي هو هادلات كسو هادلي ساعد بنكو سو دوينة يا أدرحان سلاح سلاح جميعا وحكا سيبوه اللي وحانوها التانيين المحوية سبلان قادين عدولي باس إنو كمقلا إياه أيان أنا قونا رجعين يا إسنا كأقبالي هاي محاد كلا دنتا مدرس هاي طعان كلا هو فهم بنيين المحوية كحوين كا عبد الحكيم حاتشوه هاي الحالي ولا لها إسنقا إسنا هاي يتمان ومدرس تي فيغا ولا لا تي فيغا اسكا غابي سي لو مقلا هنبليه دادا هيا ابي قال يا ابي قال ما هم وانا دمان وصلت على تاعي واي ولا لا اد بدو ما حسنت هاي لاين كخيغا هلا والسلام عليكم هلا ورم ولاسي عليكم السلام مقعاقي ميش تكسو هاد ليسيد وان كسي قد بيا الله انك حقا هلو السلام عليكم هلو هلو السلام عليكم عليكم السلام مقعاق يميش تكسو هاد ليسيد ولا لا هلا عرم بالي الله وحين جوغا دوصاني هلا عرم بالي الله علي آد بنكوسو دوين يا هيم ما هم بالي ادير ايسام ما فرين بادير ايساق بل غرو قلو تشاددكو آدم برنامشكا هم بالي ادير ايسام ولا مقعي وحل يا ذا أم يعقوب حكى تعال يا ولد خبلشم أم يعقوب ما لسعت برنامجك ولا لا هو لسعت تهني ده مدحوينها تطلب ونتهني نينا يا ها ولا لا ولا لسعت وحنو بتهني نينا يا إلهي هكذاكي تلك يدين تي وحر دبنا وضع أنفعة مدحوينه أنا كنا فن إلهي إنه قد يقو كنت جنا وحلنا يا جسال الله خير شلك أزوك بتكون مع صدق أدي أد بعض ما هتصنت هاي. تاسي وحي هيد أم يعقوب وقصو هاد ليس بلشم كا وحنا في ليا إني هم بليا دادي قادي يدعى دادي بقى ما دحض عصب الله دور تبلان بالله إنك حجة هلا والسلام عليكم. عليكم. عليكم السلام تي في جيس كي رجع بعرور تناي نو يرى أمسي. هرا وقل برنامج كمان كا. ما قعاقة. حمستي احنا طالعين حقتك سو هاد ليسا ولا بوستاس ولا بوستاس اد بنكو سو دوين يا ولا برنامج كواد بس كان فيلا يا وين انا وين وين طول الاحترام انا مقهور انت وات هاي بارك الله وانا وحنا في وحنا رجعين ما يلو الى هاي سنتك معانا هواي ودي راهي وقفتين وراها الله قرب جلال
وايهاي مرتبة وانا وحن كارت سنعينا ملاحونا ياشي خوري يو ملاحونا خوري ياشي خوري نالتي عمي بلوان سويس باتشيين نحن ماني هالكي تفتي عم بطالان لنبر وانا وحن كارت مع ودك بلوان انا عشورتا امام وعشورتا هاتي بلوان مارهن معه واتاي تاسينا واباقا درسو وأنا أشهد أنني een badana soomaalidu caado waxay iska leedahay madaxweynaha marka shaqeynaya in marka uu muddo joogo lagu kaco oo maxaan ku ilaahdaayay halkaas ay ka dhacaan cabashooyin iyo waxyaabo maaragtay lagu xumeynayo marba madaxweynahi jooga madaxweynana ma shaqeyn karo soomaaliyo dhan baan anuu ka hadlaya ma habdlan madaxweyne shaqeyn karaana ma jiraa hadaan shacabkiisu aanu taageerin shacabkana iyaga maxaad oranaysaa walaalkay mahsan tahay shacabka dhammaan soomaaliyeed waxaan horta waxaan leenahay soomaaliya maanta meesha ay marayso waa la ogyahay wixii ay soo martay iyo meeli dhammaa ay soo martay maalinta maalintii ka horeysay kulliyatay hadda waxaan mudayna xoogaa migrantka waxay soo qabanayso aamida in amniguna soo noqonayo dowladnimadii iyo dhigta ay dadka migrantka waxa weeye ay dareemaan inkastoo dad badan oo hadda dadka wadanka jooga aanay dowladda ku kudina dowladaanta ay moodayaan inay magarada waxawey naxariis tahay oo ay fiican tahay marka ummadda soomaali waxaan ugu baaqayaa inay madaxdooda la shaqeeyaan maxaa idhaahdaa boqolkiiba boqolnimo madaxdooda la shaqeeyaan madaxweynuhu dowla fiaanana daliil waa yeelan karaa laakiinse madaxweyne wayna albaabadi furan yihiin loo iman karaa daliishiisa loo sheegi karaa shacabka dhib madaxweyne kuli hoosta ka hayto madaxtooyada hoosta ka hayto ama afar nin keliya oo baarlamaankiisa uu xogta ka gaaso war ma hayo laakiin waxaa war hayo dadka suuqa jooga marka dadka suuqa jooga wayna xoogtooda urursadaa ilaahay idan shacabkana waan garjeenaa dhammaan soomaaliya oo dhan inay la shaqeeyaan oo magarada waxa madaxdu ay la shaqeeyaan ilaahay idan isugu habeeyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad fekerkaaga saliimka u dhiibatay hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba mahadsanid ayaan ku leeyahay laynka xiga halo assalaamu calaykum calaykum assalaam soo dhowow magacaaga magacaygu walaal waa cabdiraxmaan waxaa kasoo hadlayaa waddanka ingiriiska cabdiraxmaan aad baan ku soo dhoweynayaa walaal walaal marka hore waxaan salaamayaa adiga deeqa iyo bahda telefishinka soomaali channel hadaan horay u galo barnaamijka waxaan halkan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha puntland professor cabdiweli iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa cabdixakiin cumar camey waxaan sidoo kale u dirayaa madaxweynihii hore waxaan kaloo hambalyo u dirayaa gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka xasan shira waxaan kaloo hambaliyo ballaaran u diraya madaxweynihii hore oo puntland cabdiraxmaan sheekh maxamed maxamuud iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore iyo gudoomiyihii hore oo baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka puntland waxaan kale oon kula dardaarmayaa shacabka puntland su-aal waxay ku mahmahadaadeen nin kastoo geed adag haddaan garaf la qaban guri oodi maayo haddii marka maanta professorka aan la garab istaagin oo shacabka puntland aysan garab istaagin si kastuu aqoon u leeyahay si kastuu u adag yahay wax ma qaban kara keligii marka waxaan rabaa shacabka puntland waxaan kula dardaarmayaa aqoonyahan siyaasi ganacsato culimo dumar dhalinyaro inay garab istaagaan la shaqeeyaan gacan u fidiyaan marxalad kasta oo adag oo jirtana waxaa looga gudbi karaa waa sabrka waa inay sabr iyo dhabar adeeg la yimaadaan waa sax weeyaan intaasaan soo jeediyey
شعبك iyo ganacsatada laftarkeedu miyaanay ahayn inay kala qayb qaataan maadaama ay tahay dawladdu dawlad iska yar oo hadda uu soo kacaysa shacabka iyo ganacsatada laftarkeedu inay horumarka iyo dhismaha warshadaha iyo dalka ka qayb qaataan miyaanay fariin taasi iyagana u noqon in loo gudbiyo aad baad u mahadsantahay walaalo ummadda soomaaliyeedna waxaan filayaa meelay joogaanba inay ku dhagaysanayaan waxna ku qaadan doonaan talada wanaagsan iyo fikirka wanaagsan ee aada u soo jeedisay barya bini aadanna sida aada u sheegtayba laguma dhergo waxa ka wanaagsan ummadda soomaaliyeed intay isku tashato inay wax wada qabsato iyagaa wax kasta qabsan kara wixii siyaada ahee loogu darana markaas adigoo waxaaga qabsaday sharaf ayay kuu tahay bal laynka telefoonka أهلا والسلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعبد عبد الله عبد عبد الله عبد حقات كسو هاد ليسا وحن كسو هاد ليا كلابايت كلابايت واد لسو عطي برنامج كا يا حنبل يضا مضح دا عصوب اي بدلان هاديات هاي ولا المحاد نقود درسا دونا فكر كاق يا هنبلي هذا كؤاد دن مذاحذا يا ودن كبدلان. أجي يا دون هنبليين يا مسكينا عبد الله محمد علي جاب زين كذا بحن سلو كؤاد يا دون هنبليين يا مسكينا كذا ترفس لها شكله طبعا سوري شيء
أعمال ونكتب بمرئ سيكارك يهرام هرام هرام سياسة دوائنا مقصة سياسة كفران سيدنا فدرال سهي أبي جدا كبيره للسحيبة واتاي حنبالي يعني لي حنبالي حنبالي يعني أنا قلنا لي أنا هاي عبد الله عبد آد بعد أم هاد سنت هاي ولا لدي قنا داو ديال بل هدي عن انتا كاقا قدبنو حنباليو ينكا وحانو قد بينما كنا حفلة تي دبي لمدا ايا يدنا وحي كدعدي ودن كاسي الدنمارك يدنا ان اسلا ايقنو شعب كبدلان او هالكاس فريمو هنباليو ايو برام برابا كدرايا مدخني مكوي ولي قد بنايو ميرسر كجاري ملكسية اي بهي ملكسية اي بهي ايا مدفو هاي ما شاء الله هو ودرها مدخ دارا طور مددالة أمودين أميرها يأبوران منفعي كسوبها ما هو أقبالي كرو أي ما مكاوده ما شاء الله وفضله مدهوين دارتو مدلو مدهوين دارتو مدلو أستيي ما لنتي دماتنا انتي وضل وضغلو من حديو كدير يهي ميس كسارة كهوكي إن مرن كسوعي حقين ما أنت لقهلي ما مكاوده لانبا مولوه نسيي ما شاء الله وفضله waatay daawadayaal waqtiga ayaan noo saamaxaynin inaannu xafladdaas aadka u quruxda badan ee ka dhacday waddankaasi Denmark aanu idin dhameystirno waqtigii oo nahaya awgeed ayaan idin ku sii dhameystireynin dadweyne aad iyo aad u fara badan ayaa telefoonada iyo emailadaba soo buuxdhaafiyay iyaga oo hambalyeynaya madaxda cusub ee loo doortay Puntland أنا عبدولي محمد علي قاس بروفيسور كا إيو عبد الحكيم عمي إيو بقدومية بارلمان كا سعيد حسن شري إنت با أنا قلنا وانو همبليين إنا ددوينة آذو فرابضان أيا يو نصو همبليين إيا وكنو العالم كدع لديسة وحانا يددكو كرتين إيان إنا يوسو دورتان دولة تيالي أو بدلان هرا وقسي قادة حالكي أي سو قارسيين مدحدي هرا همبليو أيان أيدن قنا إذن لا يهي waxa kale oo daawadayaal la qaban doona xaflado googoosa oo ka dhici doona caalamka dacladiisa waddankaasi Sweden ee magaalada Stockholm ayaa iyadana waxay ka sabtidan soo socota ka dhici doonta xaflad ay qaban qaabiye ka yihiin Dr. Maxamed Cabdi Baydhabo Hawa Cilmi Yusuf Qali Aadan Bidar Cabdirashid Haaji محمد خالد حاوشرة عاشو تيمتشلع صفيو إيو آدن نصرة نور إيو داتكالة أو آدو فرابضان ليسكو ديري هاي آمنة محمود ديقو كين كونغ باكو جرتا يدونا سعديو عرو بصرة داد آدو فرابضان ليسكو أوردير أوداد مرد ما يستري دونو لكن حفلة داسي وحي كان دعيدون تا سبت دا صوص عطا ودن كاسي سويدن او يدونا همبالي يدا يفرحة دا يدماشات كا كو آدن
هنبليضة يا مضحضة عصب بدلان وهو جامنا يو مدنى عبد الولي محمد علي قاس يا مضحدي سا أنا جونا هدان هاي تيم كصومالي شانل هنبليو أيان لي هاي باللين كي قدام بيت تليفون كقف ك نصيب كويا شيء أيان سينا يا هلا والسلام عليكم مقعدي ناس اتصل هلا يسول على عليكم السلام ورحمة الله. ماذا عاجي ناس اتصال لي سيد؟ حسناً. في في إذا سكج هذا اللي كتليفون كي جلسة. أوكي هدا بياتك كفى إذا سكج أنسك. وأنك حما يسمى مغلق النقف كاس قف الله ينك حجة. أهلا وسلام عليكم. ما إلا صعتا تي فيك سكابي قفكي يودن بيهي يا نصيب كوهلي أيان مركنا إيغيا هديو إستاقو عن سدقي سنينين اللهين كالتليفون كنا قلصة عضو هلو السلام عليكم هلو أد مكو سور دوين يا وحي نقطة عليكم السلام كي يودن بيهاتي هراو قل ولا عليكم السلام ولا لعادة ما سلطة مقع عاقة ولا لي هل كتكسو هاد لسيد ما عايز ولا لا عدل إنس عليه وعند سهل يا مجال ما يحضر بمثلان إجروا إن برامجك سمال آدي آد بان محل يهي كانوا بكل كقاتين وحل يواج من سامع بكل يدي ما بعد علي كروا ملينا مركا تنكلتو وحن آدي آد من بعد علي محوني وري بمثلان عبد الرحمن مركلة وحنسو قدية عدول المعارجات وهذا التنقاه من الحل النوال بمثلان وحن الله يهوان ان اقول له دل كيسو يدد كيسنا اغفى ايديني اقونت اولي هاي وحن الى عبرية ان حل كيسو اوفلو كل يوحن استهايا مالتو مالا يكفي عن تهي بمثلان اكبر وفرح سنعي نجدو سوماليا وعيتنا وحن الله يهدد كمولد ايتوغان كودية غير بمثلان وحنا السلام يا عدك السوء تيسيك السلام تلاج لطاوان السوء باي عيني لموقعي التقان المرل باي تسويين هذه أدبان عبد الولي كو سلامين أنا أدبان دمها تسنتي ولا لا تاوضا يا البرنامج كيني وانش علان لها ينين أنا دين سوء ودنو وانا هم بليادة هلكا كوضا قيب قادنو وقتك او نقو كوبن اوغي انتاس ايان كو سوء قبق بينا يا وحنا أنيقونا أنيقو كوكيلة مضحدة يا شقالها سومالي تشنل هم بليو يا سلام أد أفر بضم بأدريا مدحضة عصوب يا شعبك رير بدلان ميل اي توغان با وحانان لاي هاي هنباليو عبدوالي محمد علي قاس يا عبد الحكيم عمي يا سعيد حسن شراء مدحضة وهو الرئيسة يمنك يا مدحضة دنبي اي سو دوران دونان با وحانكو هنباليين يا شعبك رير بدلان شعبك رير بدلان وحان لاي هاي دقال واللغة سو دالي دباتو واللغة سو دالي اسحق حقا شو واللغة سو دالي دستا ودنكينا مدحضين انا لشقية سي اد او غادان هورمر iyo barwaaqo daawadayaal barnaamijkaas aniga oo deeqa maxamed qolombi ayaa ino soo tabinayay xagga studiyaha waa farsamo yaqaanada injineerada daada yar maxamed yare iyo abdisamed aniga oo deeqa sida iyo habeen wanaagsan